بسم الله الرحمن الرحيم مقعد وحلي جامع سلاد حدق ان وحوية اسعى السلاد دا مركة هوري هدان كوه ريو اسعى السلاد دا عبد الرساخ هدان كوه ريو ان اسعى السلاد دا عبد الرساخ هدان كوه ريو عبد الرساخ دا اسعى السلاد دي سو وحوية يانيقو يعني وح معناه اينا يسمينا يسو ماركو سببتو وحوية ان مركي حرلالية قو دعوة دي كوه وقيب اسعى السلاد markii horena uu tanin daalinaho uu dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland doonayo inuu dumiyo buu uma arko inay wax macna sameeyayso Cabdi Rasaaq Saxiladiis aan taas waa taa aan markaa anigu saasan wax macna inay sameeyayso Soomaarko aan markaan u gudbo shir gudoonka golaha baarlamaanka aan in yar hadaan hadalka tusaale ka bixiyo een marka hore een Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland een waxa weeye waa dadka ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland ee reer Soomaaliland ahi marka horeba waa laba qaybo marka wada horeba waa laba qaybo waxa weeye majority-ga iyo aqlabiyadu waxay doonayaan oo ay jecel yihiin oo geed dheer iyo geed gaaban baa ay u korayaan inay dhisanto jamhuuriyadda Soomaaliland oo horumar ay gaadho itiraafna ay hesho aan in yar oo minority oo ku dhex jirta ayaa jirta oo kula dhex jirta cadaawad jecelna inay dumiyaan jamhuuriyadda Soomaaliland geed gaaban iyo geed dheerba way u korayaan waana shakhsiyo mana aha reer gaara lagu ma yadeyn karo reer walba way ku jiraan waa shakhsiyo reer walba ku jira isaaq bay ku jiraan geeda biirsay bay ku jiraan dulbahanta ku jira waa shakhsiyo shakhsiyadaasi waa nimanka soo maleegaya aan shir gudoonka buuqa gelinaya cidda shir gudoonka xaq u leh waa nimanka buuqa gelinaya shakhsiyadaas waa shakhsiyada doonaya inay yaani ay dunto jamhuuriyadda Soomaaliland waxay buuq u gelinayaan wax weeye jamhuuriyadda Soomaaliland inay dunto laakiin waxa ku haboon oo dadka oo dhan ay la doonayaan oo ku haboon oo iska muuqato aan deemuranba ku jirin aan ninka Soomaaliland dartaa ee Soomaaliland aaminsan qadiyada Soomaaliland aaminsan ee yaani ictiraafkeeda raadinaya ee hadii laba ku roon yahay dhismaheeda raadinaya ee reerka dhulbahantay ee xanaaqsan na يعني وحبدا يعني ك يعني وحبدا كقبان كره او يعني كل مسير كل دحدود قاديات بقى عوضو قدام برلمانكا دوباتا كي جيريا كو حقله مانتا كرسي انو فريستو وحكو حقله ان وحكو حقله فراتون دوما ست سوق معمل ساد هشه انترنت يكو هذا الان حد الهين فضلا كشبو افر كنو شيلن او دغنتا افر لاتن ساعه غرا حديق ون سيروون أفرقيس دورو نوع العقدة كديب دورو unlimited دورو لمبر لبا أو أردنغة أفري لبا تنساعد كديب قلي لمبر كاغا كديب بين كاغا سومتيل واشير كدا ددوينها واو أسبوع كيسو في عيز أحيان ما تكيش سما ما شاء الله سيح معاك كوش بصي واح كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبا تن بات كوش بان كرتا